astaanta caanka ah ama loogada jaceylka maxaa qaabkani ka dhigay? Kuma ayuu ahaa qofka nashqadani jaceylka u sameeyey? Waa su'aal ilaa iyo maanta bani aadamku jawaab uusan u helin. Waxaa la isku dayay in la baaqo nashqadani asalkeedii iyo cidda samaysay. Nasiib darro, jawaab rasmi ah oo la taaban karo lagama keenin. Keliya bani aadamka fikrada ayuu ka haystaa. Dadka qaar ka mid ah waxa ay ku fakarayaan astaantani jaceylka in laga keenay geedka silfium loo yaqaano. Geedkani qaabku u baxo waa qaabka maanta nashqada jaceylka ay u samaysan tahay. Waxaase cajiiba, geedkani waxa ay dumarka waagii horay u isticmaali jireen in dhalmada ay ku xakameeyaan. Gabadhii uur leh ee geedkani cuntaasi degdeg ah iyad oo dhakhtar oo dhan aanan u baahanin uurka waa uu ka soo afjarmi jiray. Dhaqaatiirta adduunka oo dhanna geedkani ayay dumarka inay isticmaalaan firi jireen. Loogada jaceylkanina in halkani ay ka imaadee geedkani qaabkuu u baxo ayaa la rumaysan yahay, laakiin la iskuma wada waafaqsano. Kontroolka dhalmada taariikhda bani aadamka waxa uu ka mid yahay mawduucyadii sida aadka loogu dhibtooday. Dadku waxa ay u baahan yihiin xiriir saksi ah in ay sameeyaan, laakiin ma ay kontrooli karaan caruurta ay dhali doonaan. Stress aad u badan oo dhanka iyo gabadha iyo wiilka iyo qoyskaba ayaa arrintani ka jiri jiray. Danta waxa ay gabdhuhu ay ku kalifi jirtay in iskuulada ama shaqooyinka ay ka haraan, sababteeduna waa inay uur leeyihiin. Laakiin xilligani xitaa waxaa jiri jiray qaabab qadiimi ah oo dumarkii hore ay uga hortagi jireen in uur ay qaadaan. Tusaale, waxaa la rumaysnaa saxarada xayawaanka in uurka oo dhan ay ka hortagto. Gabdhuhu waxa ay xubinka taranka ay gashan jireen saxarada xayawaanada. Haddana isticmaalka saxarada xayawaanka waddamada waa ay ku kala duwanaayeen. Tusaale, dalka Masar, gabdhuhu waxa ay isticmaali jireen saxarada yixaaska, gabdhaha Indiyaankuna saxarada maroodiga. Sidoo kale waxaa jiri jiray waddamo saxaro oo dhan aanan laga isticmaalin, balse gabdhuhu xubinka taranka wax un ayay gelin jireen. Heerkani ayuuna adduunka oo dhan istaraas xoog badan ugu hayay uurka. Ilaa ugu dambeyn, aqoonyahanada 1950-kii ay ka soo saareen daawo kahortag u ah in gabadha uur ay qaado. Laakiin daawooyinkani dhinac marka ay faa'iide ay leeyihiin, dhinac kalena khasaaro xoog badan ayaa lagala kulmi jiray. Kahor inta aanan u gudbin kontroolka dhalmada iyo daawooyinkii la soo saaray, waxaa muhiim ah inaan isla ogaano noocyada kala duwan ee nooleyaasha, mekaanizmka iyo qaabka uurka oo dhan ay u qaadaan. Dabeecadda, haddii aad si guudaad u fiirisa qaabka nooleyaasha ay u tarmaan, gaar ahaan xiriirkoodii jinsiga, aad ayay uga duwan yihiin bani aadamka. Tusaale, bisada dhadhiga marka ay ugxamaheedii diyaar ay noqdaan marxaladda ay u taagan tahay in uur ay qaado, bisada dhadhiga maalmahaasi oo dhan ma ay istaagnaan karto. Waxa ay ku qasban tahay ama si xoolya signal ay u siisaa lab si ay degdeg uur ugu qaado. Nooleyaasha naasleyda ahna in badan oo ka mid ah signal ayay bannaanka u soo diraan marka ay diyaar ay yihiin. Tusaale, daanyeerada shimbanziiga dhadhiga marka ay diyaar u noqoto inay uur qaado si otomaatikaliya, xubinka taranka ayaa aad u soo barara. Labka dhadhiga ee shimbanziigana marxaladani marka uu arko waxa uu u soo tartamaa sidii macaanka uga qaadan lahaa. Arayaasha xitaa haddii aad fiirisa marka iyaguna marxaladani ay ku sugan yihiin, dhadhiga ariga waxa ay aad uga dhaqdhaqaajisaa dibka, kadibna labka, sidaa ayuu ku gartaa in jaanis uu jiro. Farasyada, haddii aad fiirisana dhadhiga faraska marxaladani marka ay ku sugan tahay, waxa ay furtaa ilbiriqsi kadibna ay xirtaa xubinka taranka. Shimbiraha laftinkoodii, haddii aad fiirisa qaabka cajiibka dhadhiga marxaladani marka ay ku sugan tahay, diyaarnay u tahay in uur ay qaado. Shimbiraha waxa ay labka u diraan daansi inay ciyaaraan, ama baalashoodii qaabab mucjiso leh oo la yaab leh sida bani aadamka shooyadu u samaysto oo kale, labku sidaasi ayuu ku qasban yahay in uu sameeyo haddii ay doonayaan labka macaanka ay waddo inay qaataan. Tanina labka faa'iide ayaa ugu jirto, waayo shimbirka ukun diyaar ah oo falgal oo kaliya u baahan ayay sidaa. Haddaba jaaniskani qof walba kama uu faa'iideysan karo,
hal mid ayaa ku guuleysta midkaasi ayaana macaanka qaata waxyaabahanina waa wax qof walba dabeecadda uu ku anki karo hadba bilimaatyadu sida ay u kala sareeyaan muujinta astaantani in ay diyaar yihiin hadba way soo gaabataa bani aadamka oo kale wax astaana gabadha ma ay muujiso marxaladda ugxamaheedii diyaar ay yihiin janis uur ahna uu jiro iska bedaa in signal bannaankay u muujise gabadha ayaanan xitaa suurtagal ahayn in ay ka warqabto noolaha bani aadamku waa noolaha keliya ee ilbiiqsi walba muut walba ee uu ku sugan yahay waa noolaha sagti samayn kara lamana ogaan kara sida xayawaanada kale xilliga gabadha uur ay qaadi doonto tanina waa waxa aqoonyahanaday u yaqaaniin concealed evolution si ay waxyaabahani oo dhan ay u dhacaan ama gabadha uur ay u qaado marxaladda ugxamaha waxaa jira afar hormoon oo door weyn ka qayb qaata in gabadha uur ay qaado laba ka mid a hormoonadani maskaxda ayaa laga soo daayaa laba ka midahna ugxamaha ayaa sameeya si ay gabadha diyaar ugu noqoto uur ugu horeyn labada hormoon ee maskaxda waxa ay signaal u diraan labada hormoon kale ee ostrojiinka iyo brojesteroonka hormoonadani marka signaal uu soo gaaro ugxamaha sida bishaaro oo kale in ay heleen farxad xoog badan ayaa soo wajahdo dhexdoodiina dheecaan aad u badan ayaa ka buuxsamayo kadibna ugxamaha dhexdoodii tartan ayay gelayaan hadba midkii guulaysta ayaa la fasixi doonaa laga yaabay in canug uu noqdo ama laga yaabay gudaha marka ay ugxanta ka soo baxdo in ay fashilanto marxaladanina waa falgalka jinsiga ka hor gaban walba oo qaangaar ah ayayna ku dhacdaa falukulada testiga ee ugxamaha oo dhan ay ku jiraan midkii ugu qaangaarsan oona u adkaystay in bannaanku u soo baxo ayaa keligii bannaanka loo soo diraa intii kale ee tartanka kula jirta ee falukulka ku xaraysnaa oo dhanna waa ay dhintaan kadibna ugxantani bannaanka loo ogolaaday in ay soo baxdo waddada dheer ee flobian tubeka loo yaqaano ayaa lagu soo diraa muddadani ay ugxanta waddadani dheer ay socotana hadafkeedii waxa uu yahay isbeeram in ay hesho haddiise marxaladani ugxanta waddadani ay socoto nin falgal jinsiga uu xaaskiisii uu la sameeyo waddadani flobian tubeka ayuu isbeeramka uu kaga hor imaanayaa ugxanta kadibna halkaasi ayay isku bacramiyaan raximka oo dhanna kimikalis aad u badan yacni hormoono ayaa lagu soo daayaa isbeeramyada kale ee tirada badan ee aanan loo baahneenna waa la dilaa ama kimikaliskani ayay dib uga soo noqdaan waayo kama ay gudbi karaan afka raximkana hormoono ayaa lagu xiraa derbiyada raximka oo dhanna waxaa ka buuxsama labada hormoon ee ostrojiinka iyo brojesteroonka raximka markaasi waxa uu noqdaa sida qol la diyaariyey oo cimiladiisii qandacay tahay ugxantii isbeeramka la soo falgasho oo keliya ayaa loo ogolaadaa in raximka ay soo gasho marka ay soo gashana hormoonada afarta jiho labada wadde ee flobian tubeka ee ugxamaha kale ay ka imaan karaan iyo xagga hooso isbeeram uu ka imaan kara oo dhan waa la xiraa waa sida ciidan malatariya oo waddooyinka oo dhan xirtay jinka oo dhanna ugxantaasi soo dhowaynteedii ayuu ku mashquulsan yahay maadaama ugxantani isbeeram ay la falgashay marka ugxantu sidaa raximkay u soo gashana raximka dhexdiisii haddii darbi ay ku dhegto natiijada bositif ayay noqotaa gabadhuna markaa waxaa la dhihi karaa uur ayay leedahay laakiin ugxanta sidaa oo dhan loo soo dhaway haddii meel ay qabsan kari weyso hormoonadii tirada badnaa ee meel walba xiray hal mar ayaa la wada waayaa albaab walba inta ay baneeyaan ayay gabadhu marxaladeedii caadiga ee dhiigga ayay u gudubtaa sababtoo ah soo dhaweyn dheeraa kadib ugxantii waa lagu fashilmay hadafkii la rabay ma aysan gaarin qaabkanina waa qaabka caankaa ee qof walba uu yaqaano haddaba seenisyahanadu marka ay fahmeen gabdhuhu in sidani uur ay u qaadaan seenisyahanadu waxa ay bilaabeen jidgooyo inay u dhigtaan waddooyinka ugxanta ay ka soo gasho iyo wax walba oo u fududaynayo in uur ay qaado 1900-kii waxaa la soo saaray daawada inovit loo yaqaano daawadanise gabdhaha guul aad weyn oo weligoodii aysan hilmaamin ayay u noqotay magaalooyinka gabdhaha isticmaalay daawadani ay ku badan yihiin dhowr sane kadib waxaa aad ugu batay gabdhaha wax bartay dhaqaalaha dumarka aad ayuu u kordhay gabdhuhu waxa ay bilaabeen daawadani kadib in uurkoodii ay kontaroolaan laakiin daawooyinkani uurka lagaga hortago maadaama kimikalis ay ahaayeen saamayntoodiina dumarka qaar ayaa lagu arkay
dumarka qaamki dhiiga inuu xinjir noqdo qaamkoodna labalabo in ay ka bixi waayaan qaamkoodna dhiiggoodii inuu joogsan kari waayo qaamkoodna jirkoodii intima ay ka soo baxaan ayaa lagu amkay daawadani si kastoo ay u wanaagsanayd haddana saamaynta ay leedahay waxa ay ahayd mid aanan la yaraysan karin intaa kadib saynisyahanadu waxa ay ku fakareen waddo kale oo cusub in uunka ay uga hortagaan isticmaalka IUD IUD waa aalad dumarka ama qalab dumarka hoosta laga geliyo aaladani marka raximka la geliyo sida labada anki karaba positionkii ugxanta loogu talagalay ee lagu soo dhaweyn lahaa canugana uu ku abuurmi lahaa ayay canqalad ku tahay saddex sano ilaa shan sano ayay gabadhu dhaqaatiirta u geliyeen sinaba gabadha aaladani u xiran tahay lagama yaabo in raximka canug uu u galo sannado badan kadib haddana aqoonyahanadu waxa ay keeneen tekniig kale oo lagaga hortagay in gabadha uuq ay qaado kow waxaa la dhahay bilowgii aan xirno waddooyinka flobian tubeka loo yaqaano waddooyinkani haddii la xiro ma jiri doonaan wax ugxan la dhaho oo isbeeqam la falgasho tanina aad ayaa loogu faa'iiday haddana waa la casriyeeyey waxaa la keenay daawo aad u yar oo dalka indiya laga soo saaro sahiliya loo yaqaano daawadanina waxaa la dhex fadhiisiyaa raximka dhexdiisii halkaasina wax walba ee soo gala ugxan ama isbeeqam daawadani ayaa bumbumsa intaa oo keliya kuma koobna dadaalka kontaroolka dhalmada saynisyahanadu waxa ay bilaabeen ragga xitaa sida dumarka oo kale in iyaguna kontarool lagu sameeyo walow ragga sida dumarka oo kale caan aysan u ahayn ragga waxaa lagu sameeyaa qaliin kooban oo dhanka iyo xiniyaha waxaa la jarayaa tubbada xiniyaha ka soo baxda ee qaada isbeeqamka qofka isaga oo waxba aanan ka maqnayn ayuu shaqadiisii iska wadan karaa waxaa la arkay jaritaanka tubadani in laga fiican yahay saynisyahanada sidii dumarka oo kale waxa ay bilaabeen daawooyin ragga u gaar ah oo lagaga hortagay dhalmada in la soo saaro si kastoo maanta ay u jiraan daawooyin ragga dhalmada ay uga hortagi karaan haddana maanta suuq ma ay lahan cidna ma ay taqaano laga yaabee badankiinuba in aydan maqlin waaba sababta suuq uusan u lahayn haddaba dad aad u badan waxaa laga yaabaa inay isweydinayaan maxaa dhalmada loo kontaroolayaa soomaalidu waxa ay ka mid yihiin dadka aanan ku baraarugsanayn mawduucani kontaroolka dhalmada fogtooyga ugu weynna waa in soomaalida hab qardan oo ka fog cilmiga waaqica iyo aragtidaba in diintay u haystaan haddii aad tijaabo ama waraysi aad la samayso oday soomaaliyeed ama maamo soomaaliyeed oo saboola haddana dhalmadoodii aanan xad lahayn waxa ay u badan tahay in ay kuugu jawaabi doonaan arsaaqada alle ayaa ballan qaaday sida ku xusan aayadda lixaad ee suuradda huud mar haddii alle uu ballan qaaday arsaaqada hadba sida uu alle iigu fududeeyo ayaan u dhalayaa soomaalida badankoodii aragtidani waa ay ka siman yihiin qofka ayse u arkaan kontaroolka dhalmada iyo barnaamijyadani inuu wado waxaa laga yaabaa qof dhaqan gaaleed dhexdoodii ku dhex faafinayo inay ku arkaan sida xaqiiqada ah kitaabka qur'aanka kariimkana uu dhigayo kownka aynu ku nool nahay waxaa jira uu alle uu dhigay xeerar aanan laga tallaabsan karin fakar la'aanta ama xisaabtan la'aanta iyo tala saarashada bilaa ficilka alle qaali kama uu ahaa sababtoo ah waxa ay khilaafsan yihiin qawaaniinta kownka alle uu u dejiyey qof inuu dhalo toban caruur isaga oo xuquuq ku filan caruurtani oo dhan aanan siin karin marnaba ma ay habboona inuu iska dhardhalo dhalitaanka caruurta waa mas-uuliyad aad u weyn oo aanan laga bixi karin hal canug oo keliya ayaa u baahan xuquuq ha noqoto waxbarasho labis caafimaad waqti lala ciyaaray il na siyo iyo caafimaadkiisa waayo ciyaalka yaryar kaambarka ay aad u yaryar yihiin xanuunadoodiina aad ayay u badan yihiin caafimaadkiisiina mas-uuliyad aad u weyn ayaa qofka ka saaran haddaba qof ugu badnaan bishii oo dhan saddex boqol ama shan boqol oo dollar xitaa marka ay badan tahay bishii ay soo gasho sidee ayuu dhowr caruura oo xuquuqdoodii uusan wada siin karin uu u dhalaa waddamada galbeedka waxyaabaha aadkay ula yaabaan waxaa ka mid ah inay dhahaan qof maalintiisii oo dhan hal doolar ama wax ka yar ku shaqeeya sidee ayuu toban caruura uu ku dhalaa halka qof saacaddiiba toban doolar iyo in ka badan ku shaqeeya uu u dhalo hal canug ama laba canug labadani qofood marka aad isku barbaar dhigto waxaa kuu soo baxaya natiijo caqliga iyo diintaba ka hor imaanayso
Soomaalidu kama ay fakaraan tayada caruurta ay dhalayaan. Dabcan in qofka uu tarmo aad ayay u wanaagsan tahay, laakiin systemkani adduunka ee kapitalizmka maanta iska bedaa qof iyo xaaskiisii iyo caruurtiisii tirada badan in ay ku noolaadaan, hal qof keligii ayaa systemkani allow sahal isaga nool. In aad dhasho 10 caruur ah waxaa kaaga fiican 3 cunug oo tayadoodii ay wanaagsan tahay in dhulka aad ku soo kordhiso. Ugu dambeyn, muuqaalkani sponsorkiisu waxaa leh maktabadda elektroniga ee San Felix. Maktabadani sida dad badan cabasho ahaan ay u soo gudbiyeen waa in aysan haysan kaarka bangiga. Maktabaduse kolkani aad ayay ugu fududeysay asxaabta ku dhiban kaarka bangiga. Nambaradani shaashadda kaaga muuqda haddii aad isticmaasho EVC ama ZED, midkood ayaa ku diraysa $3 ee khidmadda maktabadda. Kadibna si toos ah haddii magacaadi EVC-ga ku qoran maktabadda aad iska diiwaangeliso sida linkyada description ka hoose yaala, maamulka maktabadda saacada gudahoodii ayay kuu furi doonaan adiga oo wax kaar bangi ah aanan isticmaalin.